dhanka kale ma aragtay Soomaalida gobolka Banaadir dadkii Banaadir loo jeeday eriga Banaadir xaguu ka yimid eriga Banaadir wuxuu ka yimid koonfurta Yemen buu ka yimid xamar xaguu ka yimid xamar inagu marin xamar Soomaaliga horta waxa la yiraahdaa laba eriba Soomaaliga la yiraahdaa markaan magaalada muqso ka tago markood waxa la yiraahdaa geedka raqayga la dhaho Soomaali galbeed iyo wqooyiga waxa la yiraahdaa xamar xamar haddaad muqsho waa geedka raqayga xamar laga dhaho waxa kale oo xamar Soomaalida wqooyiga galbeed iyo Jabuuti ay u yaqaanaan awrka isagana cas baa la yiraahdaa cas awrka yara guduudka bilmetrin koonfurta oo kale waa aragnay dad baa la dhahaa guduudow waa qof yara cas macnaha marka dadkaas awrka saa u eegnay isagana waxaa la yidhaahdaa macnaheeda xamar baa la dhahaa marka niyow soomaalidu waxaad moodaa ma aragtay inay taariikhdoodii ka ordeen oo ay dafirayaan waxay ahaayeen ma aragtay oo erigan xabashay ka ordeen waanu waalidiin sheegay marka nimankan dadkan reer xamarka la dhaho walaalaheena soomaalida ogaada inaga dhan soomaali baa annaga kala saar ma lihi ilaaw intaas meelaan ka nimaadno soomaaliduna ilaa ugu yaraan 20 qowmiyado isku jirtaanah laakiin diinta islaamka iyo luqadda soomaaliga ayaa ina midaysay waxaa kale ogaataa luqaddan mayga walaalaheena koonfur galbeed ku hadlaan waa af soomaaligii hore ee qadiimiga ah weeyaan luqaddan maxaa tirigu gadaal bay ka dhalatay oo markii diinta islaamka noo timid ayay dhalatay iyadu taasayna ka farcantay waana sababta muujinaysa in luqada digrim rule maaragtay ayna lahayn xarafka xa iyo ca xarafka ca iyo xa carabti dambe ay noo keentay ogaada hadda luqadeena soomaaligu asalkeedu carabi bay kasoo jeeday arugu buu baa ka qoray arintaas marka waa dhaq waa waxa weeye waa dhaqankeenii hore waana sababta ummadii hore walaalahayn sida canfarta iyo haduu ilaa kuu ruun yahay nimanka la yidhaahdo oromada oo kale ayna xa iyo ca u karin xa iyo ca carabti dambe ay noo keentay laakiin soomaalidu iyagu waxay kasoo jeedaan carabtii hore العرب القديم اللي ورن جري معناها كسو جيدان مع لغتين كلي لغتين القران كي كجتا اد بيو بخدا ايرغا واقا او كلي ان سومااليدو الهي و يان سبحانه وتعالى و يقان سومااليدو هور قران كان 3 جير بو كجرا ان marka niyo hadaan ku sano ايرغا حبش سومااليدو وخبيه كا وردين حبش هداد مقشو حديث النبي كو جرا صلى الله عليه وسلم معناه روحا وي وا قفكي مدوبا افريكان كا وانا و حديث النبي كو جرو ما ما غرتين ان دلعه كلي nimankan oromada la dhaho iyo soomaalida iyo canfartu 2003 sano ka hor hal qoomiyad baynu wada ahaan jirnay hal ummad baynu wada ahaan jirnay hase yeeshee markii diinta islaamku timid kadib ogaada hadda diinta islaamku waxay soo dhulka soomaalida soo gaadhay rasuulka sallallahu alayhi wasallam oo marka ka bixinayna madiina gaarin waa taariikhdaba oo siiras lagu hayo waa ka asxaabihii boqorkii axmed najaash uu yimid oo markaa tigra ahaa nimanka abasiin loo jiray abxaara ma aha waa tigre amxaaradu waqti hadda laga joogo 500 sano bay bateen oo ay qabsadeen macalin tigrihii laakiin tigraha nimanka abasiini yal dhigi jiray waa tigrihii tigrihu muna super power bay ahayn waqtiga nabiga dhaliyay 200 sano ka hor yaman bay haysteen waa ninkii abrooho kale iyagii nimankii beershiyaanka loo jiray ayaa ku tartami jiray marka macnaha hal ummad baynu ahaan jirin laakiin markay diinta timid baa waxaa dhacday waxaan idiin sheegay haddaad macalin waxay waqtigii ogolaato eriga gaalo oo kale xageen ka keenay gaalo gaalo qabiil soomaali ma aha macnaha waad aragtay بالمثل هذا ما عرفتي ان لغه ان الصومالي اللي هجد مايغا جيله وحا ليراه هذا قال اوكي قال وحا وي معناه هو جيل اوغاد عند عربتي وما لها حرف ك ان جا جيم بي له عربتي جمل بي ترى انغونا وحنا لا جيل ويسكو ايغي سوماري الا هذا مسارد او صومالي دوري ولا لا هيد او لغه ما ان دهه اب صومالي لهجده ما ان maayga u soo dhaweeyd fiiri maaygu luqad kale ma aha waa lahjad kamid ah lahjadaha Soomaaliyeed waana lahjada ugu qadiimsan waana tii Soomaalidu ka soo wada farcantay luqada Soomaalidu dhintaas ka timid marka ma aragtay masaarida hore saas ay ahaayeen masaarida ilaa hadda xarafka gaar way haystaan markii luqada carabiga loo keenay waqtiga Cumar bin Khadaab xarafkoodii gaar may toorin way qaateen waana sababtay xarafka jiimka masaaridu isticmaalaan ay u yiraahdeen wax kasta jiima xarafka gaab ay yiraahdeen bedelan madaxweynuhu hore Jamaal Cabdi Nasir oo kale Jamaal Cabdi Nasir bay yiraahdeen laakiin innaga Soomaalida Ilaahay wuxuu nagu mannay subhaanahu ta'aala xaraf walba waa duuyada jirka waa ku dhawaaqi karnaa marka dadkii af Soomaaliga ayna qoray waa ku khaldameen erayo badan bay tuureen oo ma aragtay aanu oran karnay marka markii diin islaamku timid dadkii diinta islaamka qaatay waxaa la yiri Soomaali Soomaali eeg hadda Soomaaliduna dadka Soomaali oran jiray waa xoolo dhaqatadii waana dadka aad u tarmay waayo looda iyo caanaha geela waa lagu tarmaa macnaha dadku aad iyo aad hadina colaadii waxba dhicindii marka dadkii ummadihii kuushkii buuntii wixii isku jiray ee geeska afrika deganaa hal ummad ahaa kuwii diin islaamka qaatay waxaa la yiri waa muslim kuwii diinta diidan islaamnimadana waxaa la yiri gaalo
maxaa gaalay loo yiri ilaa hadda oromada waxa jira diin ay islaam diinta hore Soomaalidu haysan jirtay oo la yiraahdo qaalu xarafka qoyn weeyana maqa marka hadaad gaac ka dhigto Soomaaliyeeso waa gaalo marka dadkii diinta diiday ayaynu u bixinay gaalo ee oromada lama oran jirin gaalo diintayna caabudnu ay Soomaalidu aan dhahay Soomaalidu oo caabud jirtay ilaahooda waxa loo oran jiray waa qofaan ama waaqo kale caabud waaqo aad maqashay qabiilada Soomaali baa la yiraahdaa ayaa marka dadkii islaamnimada diiday waxay u bixinay gaalo waayo diinta hore loo jiray qaalo ayay ku dhaganaayeen ilaa hadda qoomidna oromada waxaa jira ugu yaraan 1 milyan oo qof oo haysta diintii hore ee traditionalka ahayd ee ilaahooduna waaqo ahaa oo la yiraahdo qaalu qaalu baa la yiraahdaa meelaha qaarna macnaha gaalo ayaa loo yiraahdaa marka waxa oromada ugu xaraaqaan magacan gaalo waxa weeye magacoodi maaha gaaladu waxa weeye waa dadkii diinta haystay maaragtay diinta iska cawaanka ugu lahayd in kastoo macnaha hadee Soomaalidu hore jiritaanka Ilaahay waa yaqaaneen dadkan Soomaalidu ilaa anigu cilmi baaristeeda waxaan ku ogaaday ilaa 15,000 oo ku dhawaad ilaa ugu yaraan 10,000 oo sano waa jiraan dadkan dad caadi maaha ummadii hore ee dhulka ay haystaan ayaa hadda loogu magacaabi jiray waa sababta hadda aad u aragto kale macnaha France waa dadkii loo jiray Frank hadduu Ilaahay ku roon yahay England oo kale waa dadkii England loo jiray macnaha Norway waa dadkii saas oo kale ahaa Sweden waa Swedes oo kale marka dad geeska Afrika waxa loo oran jiray Bunti marka wuxuu ahaa wiil uu Nabi Nuux alayhi salaam uu ahaa wiil dagaalyahan uu ahaa 22 boqor oo faraacintii hore ayaa kasoo jeeda waa nimankii Greek qabsaday waa dadkii saas ahaa maaragtay dad mucjise ahaayeen gaalka Fircoon caasib uu ahaa macnaha dhalasho man sheegayay waxba isuma niin saas uu dadkaas kasoo jeeday luqadii hore masaaridu ku hadli jireen anuu masar baan aad wax uga bartay luqadii hore masaaridu ku hadli jireen video baa jiray internet ku jira oo ka sheekeynayo luqadii hore Soomaalidu ku hadli jireen 80% waxa af Soomaali bilmetelin maaragtay awoow oran jireen abti abti bay oran jireen hangool bay oran jireen biye biye oran jireen libaaxa aar bay oran jireen fiiri waxaan ku jiray Soomaalidu waa dhowr qoomiyad isku jira libaaxan Soomaalidu qaar waxay yiraahdaan maaragtay lion aan dhahay maaragtay laayaan dad baa yiraahda dadna waxay yiraahdaan aar dadna waxay yiraahdaan libaax marka luqadda Soomaalidu aad iyo aad bay ugu siiyay luqadda hore aan dhahay masaaridu waxay aad ugu dhowdahay luqadda Soomaalidu ku hadasho gaar ahaan lahjada maay bay aad ugu dhowdahay waayo xarafka masaaridu hore ma lahayn saan idin sheegayna xaad iyo cada carabtan dambe ee diin islaamka ayaa soo gelisay laakiin Soomaalidu luqaddoodu waxay kasoo jeedaa carabtii qadiimiga ahayd alf carab waxa la yiraahdaa carabtu waxay u taqaanaa alcarab albaacida yiraahdaan carabta luntay yiraahdaan laakiin waa Soomaalidii hore waana dadkii reeca looran jiray oo koonfurta Yemen iyo dhulka Cumaan degi jiray sidoo kalena dadka dad xoog badan bay ahaayeen waana dadka dhisay xabaalatiiriyada dhulka Soomaaliyeed bilmetelin qabiilka ugu xoog badan waxaa looran jiray Wabar Wabarna si aad ogtahay waa hogaamiye dhaqameedyada loogu yaqaan beelaha koonfureed beesha xataa waxaan u maleeyaa awdal inay iyagana ugaaskoodu dhaqanka kula bixiyaan marka niyo taariikhdeena Soomaalidu waa saas waxaan ku soo koobayaa macnaha marka la ku celinayaa ereyga xabashi waa xadiis nabiga hadda tiraan waxa xabashi ma yihi xadiis nabiga beenisi saawla socda Soomaalidu waa in cilmiga baratay qofka doorayna taysax al-Bukhari buu ka buuxa fiiriya maareeyta hadda laakiin aduu qoomiyada kale u taqaano waa saas oo kale macnaha aad ku caydo maareeyta heriga derogatory ka dhigsi ama heri caayo kale waxa waa laga fiican yahay dadkan hormadana anigu dadku waxaan ku qiimeeyaa diinkooda ee midab kuma qiimeeyo waa dad aan runtii walaalanahay hal umad baan wada ahaan jirin intaasoo waad aragtay hadda bariga dhawayda loo oran jiray dirtu waa oromo adigu arintaas waa siyaasad ahaan bay ahayd oo waxa la doonayay maaragtay maaragtay in nimankan oromadu waa dadkada Soomaalidu ku soo galan siyaasad bay ahayd laakiin dhinaca kale dad ka rubto dadkan oromada Ilaahay inaga wuxuu inagu kormeeriyay oo inagu qubayay waxa weeye diinta Islaamka iyo Soomaalidu xoolo dhaqato geele ahayd geeleeduna dee waa dad ka firfircoon dadkan caadiga ah marka macnaha dowladahan geeska Afrika inaga dhanba walaala waxa kaliya aan qofka maareeytay hadaan dad kala saareen oo kala saara waa tawxiidka qofka duuna ilaa tawxiid ahayn aan waxaan jecelahay inaan nabad kula noolaado laakiin aan waxba yeelin oo aan halkaas ku dhaafin macluumaad salaamay way hal su'aal aan ku weydiinayaa Soomaalidu xaqay ka timaadeen Soomaalidan iyo cilmi baaristeeda waxay muujinaysaa dhowr qoomiyadood oo kala duwan baan isugu jirnaa Soomaalidu horta waa dad yunayga waxaad ogaataa Soomaalidu luqadda Soomaaligu waa luqad ka mid ah luqadii hore ee qadiimiga ah ee luqadda carabiga qadiimiga loo jiray haddii la koowayn ama laba ahayn quraanka aad bay ugu jirtaa buug baan ka qoray aad iyo aad baan u sharaxay laakiin Soomaalidu wali ma gelin waxaa jirta buug ay qortay jaamacadda Al-Azhar oo la yiraahdo Asuulul Luqad Soomaaliya fil Carabiyya asalka luqadda Soomaaligu waa carabi waxaa kaloo jira nin professor oo maareeyay qoloyinka calaamada ama koonfur iyo maqaan inuu digli briefle yahay oo la yiraahdo Cabdi Xakiin
ان عبد الرحيم حاجي يحيى وانا بي اتش دي هايستا ومدح جامعه قيبت اللغه جامعه الرياض فوق اسلو قري او ليرهدو عربيي هوري اي لغا تغي او اه لغه الصوماليه ان بوغ هيران بو كجري انغولا فيديو بان كسمي marka dadka taaliintooda wax isku raaceen 100% waxa la xaqiijiyay in luqadeenu asalkeedu carabiga yahay marka hadii luqadeenu asal carabiga tahay soomaalidu waa ayo waxaan ku yiri soomaalidu waa dhowr qoomiyadood oo isku tagay oo maareeyay hal laakiin asalkoodu hal umad wada ahaan jiray bilmetelin faraciinta hore qayb aanu wajil bilmetelin faraciinta masarida ku fircoonkii dynasty kori oo 18 dynasty leeda ma boqortii 17 leeyahay boqorada waxa la oran jiray hebel kare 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 soomaalidana hadda waa aragtaa een ma aragtay karaas waa qabiilkan garaa la yiraahdo garre garre ma garatay hebel karaa loo jiray hadda Soomaali galbeed oo kale meelba ku taala hebel karaa la yiraahda adigu waa hawiyiin iyo ma aragtay qolinka absamiga deg laakiin asalkoodu waa nimankan garaa deg jiray nimankan garu waxa weeye qoomiyadii Soomaal Soomaal maysan ahaan jirin laakiin qoomiyadahan Soomaalida aynu dadka hadda nidaaniyay ka mid ahaayeen marka ummado fara badan baanahay laakiin ummadahaas 185 waxay ka yimaadeen jasiiradda carab waana arabtii hore waxaadna ogaataa arabtii hore ee waqtiga nabiga iyo sallallahu alayhi wasallam ka sii horeeyay waxay ahaan jireen marin soomaalidu way kaayeen rasuulka ayaa sallallahu alayhi wasallam maalmaha kamid uu xabeen habeen kamid uu ku riyooday isagoo wata ari cad oo arigi isagoo wata een maaragtay ari madow oo arigi madow uu uga darsamay bukhari ku jira xadiiska qofka raba arigi madow wuxuu uga darsamay ari cad kadib abu bakar buu sheegay radiyallahu anhu abu bakar baa fasiray wuxuu yiri ya rasuulullah ariga madow ee ku darsamay ariga cad waa mustaqbalka carabtu seen noqon doonto oo maaragtay waxa weey macnaheedu de maanta carabtan aragno 188 carabtu maanta joogta waa turki waa turki oo madle loo jiray sarkishian iyo albanian dadka weeyaan carabtii hore maqaar madow bay lahayd soomaalida oo kala waxaad ogaataa rasuulkeena sallallahu alayhi wasallam qabiilkiisa quraaysta markoo bad haashimiga ibn haashimiga ee quraaysta ee adnaanka waxa weey ibn ismaaciilka in ismaaciila iyagu waa dar dadka la carabiyeeyay waxa la yiraahdaa carabiga al carabu al mustacmara carabta al carabiyi wey see loo carabiyeeyay soo siirada kuma haysaan nabi ismaaciil alayhi salaam in hooyadii oo haajira loo jiray oo masaari ahayd fiiri magaceedii hore ma naqaano magacan haajira waa carabi macnaheedu waa immigrant waa tii soo haajirtay iyadoo waa tii la timid cunugii oo yar makay la timid siiradu waa digatay waa ogtiin waa la taqaana waa kii nabi ibraahim uga tagay halka halkaas cunugii ku koray ismaaciil aha waa la carabiyeeyay isaga ya arabiyi qabiil waxa arabiyi caraba oo loon jiray aljurhum wa qabiilkii nabigeena sallallahu alayhi wasallam abtiyadu waxaan jiray dhalay ee magaalada makkah aan jiray istareen jiray ajaayibkeeda qabiilka aljurhum waxa taariikhda lagu sheegay in qayb ka mid ah geeska afrika timid bilmetelin dadka oromada oo kale ayay aad u galay qabiilka aljurhum eegada waxaan ku yiri rasuulkeena sallallahu alayhi wasallam isagu waa in ibraahim ibraahimna waxa weeyu ciiraaq buu soo guuray waa samitic laakiin carabtii hore xamitic bay ahayd waxaadna ogaataa xamitiga iyo samitiga lama kala saari karin waayo luqadan carabiga luqad dhalashaa ma aha kala ogaada hadda luqad dhalashaa ma aha waxa weeye macnaha waa luqad macnaha dhiig ahaan oo kale lagu hadlo marka dadkan marinka ee soomaalidu ka soo jeeda xamitiga la oran jiray iyo dadka banu shaam la yiraahdo waa waqooyiga dowladii hore degi jiray oo hadda luqad ingiriiska samitiga lagu yiraahdo laba umad bay ahaayeen luqadana kuwa haysta waxay ahaayeen kuwa shaamka dhehe kuwa xamitiga ahaayeen laakiin shaamkii waxa lahjadoodii maaragtay ay cirku u marto tii koonfurta loo iloobay oo soomaalida oo kala waxa weeyaan carabtii banu shaamka ahayd oo rasuulkeena sallallahu alayhi wasallam banu cadaan ku jiray oo muhaajiriinta ahaa oo khulafadii ahaa oo maawiinta ahaa oo cabaasiinta ahaa ayaa lahjada waqooyi ku hadal jiray sida dirtid carabtii koonfureed lahjadoodii waa ay luntay lahjadii carabta koonfureedna waa luuqadan hadda soomaaliga la yiraahdo luuqada soomaaliya quraankana labada lahjadood way ku jiraan labada way ku jiraan bilmetel ilaahay subxaanahu wa ta'ala quraanka wuxuu ku sheegay aayad quraan wuxuu yiri ayaana mursaaga yasalunka ayaana mursaaga wuxuu ku diinayaan ayaan tee weeyo yoomil qiyaamo fiiri waa ayaan waa maalintee sidoo kale erigaas waxa isticmaali jiray carabti koonfureed oo yamanta iyo cumaaniya waana dad soomaali ka soo jeedo isla erigii macnihiisi oo maalina ama dheya ayaa quraanka ku jira alle wuxuu subxaanahu wa ta'ala اليوم اكملت لكم دينكم فيري اليوم باليلي مرنا اليوم باليلي مرنا وحاليلي ايان ايان وحاي سبحان جري عربته كونفريت اليوم نو وحاي سبحان جري عربته وقوي مركا مخا دحاي مركا وحا دحداي تصالان قادو بوغاغتا سوماليدو 199 سو كوما قورنا لهجهدا سوماليغه ليداد مخا تري نعم لهجهدا ماي كوما قورن سوما ها سببتو وحا ويي
تذكر الصومالي ده كوه اللهجات الصومالية اللي رم حاضري أي حكومة دولة نبيلة هي سنجري سلاسي إريدو دي عانون نقدين وهو مرين لغة دي يضرب الشيء اللغة دي عنده اللهجات هل لغة دي الصومالي اللهجات ما يجا وهو مرتويا مركز سيدوك العربتي بنو هاش وفاسين شيء هي بن شام كعربتي وقوي حكومة هي ستي أي اللهجات دي عان نقطين لكن نصيب كان اللبدي اللهجات دود بعربتي كونفر اللهجه دودي واللغه الصوماليه او بدنتها سده واقو كاله ان هدي له ساس امرن با قرانك كو جيره ان waxa ku jira maaragtay in sabiba ku jira macnaha eray ciida ka fara badan ayaa ku jira oo carabiga hore qadiimiga ah lahjadii konfurta iyo lahjadii qoyiga labadaba ku jira laakiin maanta haddii aad qof carabiga la hadlisid kuma dhig kartid ما هذه الايام ما dhig kartid maanta waa maalintii waxaad dhig ma hadii iyoom maanta waa maalinka fiiri labadoodana quraankii ku wada jiraan marka halka waxaan garan karnaa luqadda Soomaali hadii la xaqiijiyay fiir buug walidii sheeg jaamacadda Al-Azhar qortay website-deedu ku jirtaa qofka raba ma aragtay hadii la ku rooyay buug jaamacadda Al-Azhar qortay waxa la qoray inta waqti dheer koor waxa la xaqiijinaya waxa la yiraahdaa asluul luqad Soomaali fil Carabiya asalka luqad Soomaali waa Carabi marka hadii luqadeenu ay tahay Carabi miyeyna dadkeena ahayn taas waa mid odayaashan dambe ee Soomaalida lagu leeyahay ma aragtay in Carabay gadaal ka yimaadeen arintaas lama xaqiijin karo waana suuragal hase yeeshee aan waxan ka hadlayaa waa 5,600,000 oo sankoor Soomaalidi nooleed boqolkiiba boqol Carabti konfureed bay ahaan jireen ee Soomaalida oromada Tigraha waxa oo dhan Yemen bay ka wada yimaadeen hal ummad bay wada ahaan jireen kulli afarta kamida waxan geeska Afrika ku nool hadda qoomiyada la yiraahdo Rendille bilmetel Rendille dad bay wala muru macnaha yiri eriyadan carabiga aad sheegayso sheekhu waan soo deysanay waxaana nabt soo markaa qoomiyadan Rendille la yiraahdo waligood carabiga uma tagin dakad malaha diinta islaamka maayna qaadano waa dad caawana diiga diintii hore iyo dhaqanka hore ay haystaan hase yeeshee luqadooda carabiga baa ka buuxa bilmetel samada waxay yiraahdaan sama maaragtay saas oo kala macnaha carabiga baa ka buuxa markuu suu carabigana ku galay iyaga wuxuu ku galay dadkani waa soomaalidii hore sida darteed soomaalidu hore luqadooda carabiga baa ahayd eriyadu waa isbedeli karaan laakiin asalkoodu saas yahay markuu aan u meelayn su'aashada ka jawaabay soomaalida asalkeedu waa dadkii koonfurta carab loo oran jiray way aqoon yahay afar su'aalood oo iskor saaran baan ku weydiinayaa adoo raali ah ku soo saacid haweenay meelaha masar iyo ka talin jirtay ilaa iyo Soomaaliya barigan ilaa iyo buur heybe meesha la leeyahay oo gobolka Bay ku taala macnaheed timid ma jirtaa oo maxay u timaad haday jirto su'aasha labaad barbar barbara macnaheed madad barbar la yiraahdaan macnaheed ka soo galay dadkaasi maxay ahaayeen Buluujistaan labadana su'aal aan kaga jawaabo waay aan labadan kaga jawaabo labada kale ugu celinaysan wax bilbaamin boqorada reer Faraaciin waxa la oran jiray Hebshasud waqti aad laga joogaa 4,300 oo sano 4,500 ayay Soomaaliya timid waa in nimanka masaaridu taariikhdu ay qoola jireen fartooda heli graphic baa la dhahaa macnaha shimbiriyi waxa uu qoraan laakiin far la akhrin karaa idin la hadadana waa la akhrin karaa oo maaragtay culimada maaragtay cryptocurrency la dhaho macnaha waa ijibiyeen waa akhriyeen marka horta naagta boqoradaas waxay sheegtay inay dhulka Soomaalida tagtay aan Soomaali marka laba oran jirin dhulka land of buunta baan tagay bay tiri dhulka buunta markaan tagay waxay tiri waxaan la kulmay awowyadii iyo dhulkiisii markaan tagay kadib waxaan la kulmay boqoradda xukunta tiriya boqoradda xukunta derbiga waan tagay anigu magaalada saqaara ayay ku taala masar boqoradda xukunta waxay tiri magaceedu waxa la yiraahdaa hadiyo fiiriyadu waa hadiyo xamaaha waa haddana waxaan kuu sheegay luqadii hore ee soomaalidu ku hadli jirtay carabka xamaa lahayn waana sababta ma aragtay lahjadeena ma igu ayna xaq u lahayn hadii aan quraanka loo isticmaalo la bedelin marka waxay tiri waxa la oran jiray hadiyo marka boqor hadiyo meena magac Soomaali ahayn Soomaaligta halka talabaad Ibn Battuta markuu Soomaali yimid Sayid Cabdi kasoo degay wuxuu yiri dad madmadow oo barbar isa jooga buu yiri geel aad u qalaan buu yiri geel aan carab la geeyaa dadkaasi waa beelahan Soomaaliyeed aynu maanta naqaana dir ilaa yada Ciiso ninkaasi description uu ka sameeyay beelahan awdal dega ayaa iska description ka dadna waa ka hare wali markuu xamar tagayna wuxuu yiri nin suldaana ka taliya oo liiraa sheekh Cabdi Qadir ninkaasi taariikh kale waxaan ku arkay dadkan calaad buu ahaa in adeerkiina jasiiradan maaragtay jasiirad ugu badan badweynta Hindiya ku yaal sida Maldives oo kale iyo maaragtay Sinsibaal qayb ka mid dadkaasi xukumi jiray waa reer xamarka
derbigiibu description yani aanu buugii soo raayay asalka marka dadka barbarka maxay dadka barbarka waxay yihiin dad xamitiga ahaayeen oo dadka wadankii Liibiya la yiraahdo qabiil baa loo jiray Liibiya la yiraahdo Soomaalida walaalay yihiin Soomaalida hore walaalaha ahaayeen marka barbarku waa dad iyagan Soomaali yihiin waxaan baaray marka luqada barbarka bal inay Soomaali soo dhawdahay erayo badan baa u soo dhaw erayo badan oo barbarku leeyahay asalkeed waa Soomaali marka barbarka iyo Soomaalidii hore hal umad bay ahaan jireen labada su'aal oo kale markayse Baluchistan dhulkan markayse Afghanistan iyo dhulkaasi la dariska dad nooga yimaaday ma jira oo Soomaaliya saameyn ku yeeshay su'aasha labaad markayse aathar ama tilmaamo faraaciintii ay lahaayeen iyo fartooda dhulalka Soomaalida ma laga helay sida waqooyiga gobolkan Iran qaybna Iran ba qaybna Iran buu ku jiraa qaybna Pakistan buu ku jiraa la yiraahdo Baluchistan ama Ingiriiska lagu yiraahdo Baluchistan waxa weeye dadkaas waa dad Soomaali weeg dadkaas waxay ka soo jeedaan boqortooyo hore oo looran jiray Ilamaid Ingiriiska Ilamaid baa la dhahaa dadka in badan oo kamid ayaa Soomaali soo digay bilmatelin buug beershiyaan oo la qoray 120 sano ka hor waxaan ka akhriyay in magacan xaafada Shingaani la yiraahdo looran jiray baa doon ciidankii boqortooyadii beershiyaan ahaan jirtay waqtiga Nabiga kor salaacu sallallahu alayhi wasallam Shingaani baa looran jiray yaa looran jiray magaranaysaa dadkaasina waa wadan hadda beershiyaan iraahno laakiin waa Baluchistan marka dadkan Baluchistanku waa dad maariina oo aad u tilmadow Soomaalidana dad badan baa laga helaa maariina oo aad u tilmadow oo maaragtay Sri Lankais bay dadku weeg mid kale Soomaalida Hindi baa ku jirtay Hindida hore ku jirtay oo maaragtay ku jirta san ku sheegay Soomaalidu waa ilaa 20 qowmiyadood oo isku tagay laakiin maaragtay 1500 sano ugu dambeeyay ama ugu yaraan adigu 1000 sano ugu dambeeyay luqada Soomaaliga iyo waxaan mideysay maaragtay haduu ilaa ku rooyay luqada Soomaaliga diinta Islaamka waxa dhacday Masar Carab maaha Masar 117 kaliya ayaa Carab ah laakiin Carabti baa qabsatay Carabtu markay qabsatay dowladnimadii baa Carabtu keenay luqadii sida darteed meeshii ay dowlad ka jirto dalkaas wuxuu ka hadlaa dowlad wuxuu ku hadlaa dowladdaasi luqaday ku hadasho marka Soomaaliya maadaama inaan dowlad lahayn ogaada daxeebuhu dhul inaga madax banaan bay aan jirin oo dowladaha carabta dadkan hadda reer Amarka aanu naqaaniyo dadkan caadka ayaa joog jiray umad kasta leh marka maadaama inaan Soomaaliya dowlad lahayn markii culimadii diinta ay noo keento Yusuf Qoreen kamid yahay wuxuu dhib ka qabsaday say dadkan diinta u bari lahaayeen sidaa darteed ogaada dambigaan af Soomaaligu waa cuslaa carabigan waa u soo dhawaa bilmatelin gabayadii hore hadda dhigisto bol 100 sano la tiriyay ee sidka oo kale gabiga hinjiilay iyo hinjiwaar carabiya macnaha erayadoo dhan buu ka buuxa laakiin hadda inagu waxa ma naqaano marka markii ku adkaatay luqad waxay bilaabeen inay soo inay carabiga inay Soomaaliga carabiyeeyaan oo yiraahdaan alif la kordhi alif loo sidoo marka luqada Soomaaligu ma isalumin ugu yaraan 9000 sanadood wax bedelayna ma jirin waa luqad mucjisa xataa luqada Ingiriiska qayb kamid qayb badan oo kamida ayaa asalkeedu Soomaaliya tusaale ahaan eriga la dhaho eriga la dhaho bilmatelin qof markaad sugeyso kale ku yibaad waxa leedahay amgalaan amgalaan you come waan ku faraxsanahay waa ilaahay maadiyo kale hadaad ii timid okay eriga galaad magaalo Soomaali baa la dhaha magaaladan galaadi gobolkan doola ama wardheer oo kale waa galaadi fiiri waa eri ingiriisa si ku gaaray ingiriisku nooma keenin berberi nooma keenin galaadi waa inaga la ahaan jirnay marka Soomaalidu waa dad aad iyo aad luqadeedu qadiim u tahay oo cajaa'iba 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 macnaha nimanka ingiriiskuna aad bay u habaabiyeen dadana xadaarad lahayn baa laynagu sheegay ogaada hadda xuquuqda kale waa iska jirtay Soomaalidu waxay ka soo jeeddaa ummadii la horeeyay la halaagay oo dhan Soomaali bayna xataa nabru naftigiisa Soomaalidu la kulaa bilbitaan Saddam Xuseen oo kale fiidiyowga internet ku jira odaygii Siyaad Barraa oo wafdi hoggaaminayay oo Cabdiqaas Salaax Xasan kamid yahay ayaa state-statingkii markuu dagaalkii Iran Ciraaq dhamaaday buu u tagay wuu kaxeeyay wuxuu geeyay gobolka la yiraahdo Sumeyra gobolka Sumeyra markuu geeyay anuu fiidiyowga carabiga aan daawaday luqada carabigana waan aqaanaa wuxuu u sharaxay wuxuu ku yiri haadihi asuul Soomaali Soomaali beeshi ka soo jeeda waa kan dee odaygii Siyaad Barraa taariikh saama jeclayn in iska askari uu ahaan jiray laakiin Cabdiqaas Salaax Xasan waa carabiga yaqaana aad buu yaqaan isagaa turjubaan u ahaa odaygana uu raac jiray meel kasta iyo oday kale oo aad arkayo Cabdulla Xasan oo jiray safiirka Soomaaliya Masar u fadhiya waqti dheer ahaan jiray odaygaas ayaa shikeeyay uu la socday isagu waa Carab League buu fadhiyay odaygaasi wuxuu yiri markaan meesha tagnay Salaam Xuseen wuxuu noo sheegay inay cilmi baarista ku ogaadeen saddex qabiil oo waaweyn qabiilada Soomaalida kamid inay asalkooda Ciraaq guureen bilbatil odayga sheekhaas sheekh Saxaaq oo kale maaragtay
بنو علوي بالي علوي هذا سوريان كما يكون سوريا رئاسة معها قبيل علوي لونجري أيو كسو جيدا بالي سبب من شيء بأفكي سكيري ما رأيك هذا صومالي دو ما رأيك بني إسرائيل هورا صومالي كجرة ومدو هورا كجرة هندي بها كجرة تدكا بان بلوجستان كا كجرة هدولا كورو يهي ما رأيك عربتان يهي كونفرتيس كدا مساره هورا كجرة صومالي دو بلمتن بيلاهان هادا بيلاهان دوداك تو كلايق هادو بحسو كالمقعاس قبيل بها كجرة ليرا تمال قبيل بها تمال وكلاي أسل كود عدايم بيهايين كتاب كتورود بيكو قرهين وحلو كنجري توبال وايو حي توبال عن كوهاين برتوميدا فيري تاريخ الهاين بالصومال دي حدي كلين برتوميدا خطر كوهاين وانا ضد عبدانا ضد كان واد غرانيس اصل كودو اني سن مارك حتى الصومال ما رينكا هاين مركا وحل ددكاسي قبيل كلونجري بونت ايا دغال كو سو قبصدي فيري شيكاد سي قوريس قبيل كي بونت وانا قبيل كادي شيغان الصومالي كسو جيدو بقورد فرعون اي تري دولكا مركا انتي ددكي بونت لونجري ان انو كسو جيدنا ايا دغنا وحل يدي قبيل كي بونت ايا دغال قال بولتون دجال يعني هاين قبيل كان طبال لورنجلي وعبدانها نمان عبدان هاين وتركيا أي سوق بصدين كدبنا واحد لا تجين بالي دول كيمان بلا تجين واحد نوعته تاريخ ذي هو مركز صوت مغشيهم بلا تجين وأوتوماتيك لدمين واحد كوجيدا صومالي لا تجين مركز دتك هذا ويجوا يعني دتك أساس الكود ويروبيان لكن صومالي نقضي المعركتي وأنا دتك واحد عن كواهين برتوميدا يبر جراعيدا يبر دلاشذا مركا صومالي دو ساس وكلوي تاريخ وقوم دو وخطر سنة وحوي بيلان صومالي دو لكن يا كسر رح مر كجير ويني يو تار معناه دو لين جير ويني وادد بنتي ولا يغنى يجا قبل عدن صومالي دنا وأيام قيمة دو عدهاي لكن بيلان كلا صومالي دي تاريخ عجائب تاي وبيلا كم ده بيري وقديم سنة ugu qadiim sana macnaha ee dhulka Soomaalida waana dad boqortooyo hanjiri oo uquba xaq Alle ka geystay Mareykankaanu shirar badan baa lagu qabtay oo dadka seen xaqiraadan uga qaadna waxaan waxaad moodeen oo amar Ilaahay yahay laakiin hadii diinta Islaamka iyo tooxidka aad u xagalaan Ilaahay waa ku qaadaya dhibka marka dadkaasi waa dadka ugu taariikh dheer Soomaalida waana dadkii saldhiga u ahaa ee Soomaalida hore iyaga qof kasta ugu baahan jiray bilmetel Soomaalida oo kala DNA-da laga qad ogaada DNA-da manipulation wax la ilaalin soo haya qofka qaaday uu bedel kara khaynimo weyn baa ku jirta laakiin hadaa sho shaybaar iyo laboratory daacada waxyaalo yaab la ku tusay waxyaalo yaab ku xakamida 100% Soomaalida DNA-da macnaha waa related ba isku tahay macnaheedu waxay tahay waa free sample si dhib yar baa loo sharxi kara wax weeyaan Soomaalida isguursigooda intermarriage waxa la ilaahdu furabadna oo bilmetel in maaragtay gobolka Soomaali ugu shisheey haduu diri dhaban yahay ama haduu Djibouti yahay waxa laga yaabaa in shan lix jeer hooyadood ay baybakool ka tagtay ama dadka baybakool hooyadood inay meelaha kale ahayd marka Soomaalidu aad bay isku dhacgashay hase yeeshee dadkii dhulka joogi jiray dhulka loogu yimid waa dadkii buunta loo dhulin jiray kuushka oo Ingiriisku nagu shaambaday shaqo ku baleen kuush waa dhulka saaxil la yiraahdo waa Suudaan iyo Jaad iyo dhulka iyo Mali dadkaas tuwaariqa dadka ayaa u soo dhow yihiin kuushku kuushkuna waa nimankii Nuubi loo dhulin jiray ee Masar gubay taariikhdoodu way cad tahay iyaga laakiin qabiilka buunta la yiraahda qaybtii ugu dambeysay ee xoog badnayd markay Masar laga saaray kadib Greek ay qabsadeen Greek ay galeen bilmetel Greek taariikhda haddaad barato aan marka Mareykanka jaamacad dhiganay aad baan u akhriyay waxay lahaan jireen boqorada madow boqorada madow macnaha sawirada ay ka sameeyeen ay farshaxanka ay ka sameeyeen waa dad dhuudhuuban oo maarin madow xigeena isla markaana aad u sandheer fiirada waa basically cadaan maqaar madow dadka marka taariikhda way muujisay in dadkaas dadkii buuntiga yihiin talyaaniga hore ay qabsadeen Roomaankii qabiilka ugu dagaalayaan san bay ahaan jireen Roomaankii wayna sii dhamaanayeen iyagu marka dadkan Soomaalidu waa dad ajaab bilbadalan odagiga Korle Qadaafi oo kale oo marna Soomaalida jeclaa marna nabaa wuxuu yiri Soomaalidu hadaan anagu carabnay waa dadka nalaahtaan ninkaas heer wuxuu gaaray uu yiraahdo haajira oo Rasuulka Nabi sallallahu alayhi wasallam iyo qabiilkiisa Banu Adnaanka iyo Quraysh iyo Ibn Hashim saas kulli dhamaantood oo Ismaaciil dhalay wuxuu yiri Soomaali bay ahayd ma xataa boqoradii hore masaarida iyagaaba ku sheegayaba oo kule boqoradii masaarida oo dhanba maarif faraacin bay ahayd bilmetelin boqoradii masaarida aanu markaa magacyadu
بارتي كل واحد صومالي يتصالحان فرعون وفركي عون كا عارف يقول عليه المملكة القديمية أما إنشين كينج نوم إنجليز كا سيدوك عليه ما قاع عين عربتو ولي قود فصيرين علماء الإسلام حتى وحوي وقاعن يريه فرعون اللي ينجر نينكي هامان اللي ينجري هامان صومالي دا كليا دوية دا استمعانشا صومالي دا كليا أنا معني سكرتا مركا دادك صومالي دو وادادك وقديم سنة دوية استريدنا ستوصة وحي وقالان نبي النوح يقو كسو قولي يويل كيسي اللباد اللي ينجري حام لابا سؤالو وكب حسن تن صومالي دا سونا قلا أيان معني ربنا إن أنا كسر قبل قبلنا أن كويدينه ده كان أي كافع إذا استنا ضر عليه أقويهن. كسر صحيح واضح. دوني ده نبدأ أن جوجنو سيبر هالقلبات كمركز إسكولات كده أدو حي كل حي كلهين. سومالي بنا هذا تراديت أما إثيوبيان حي كلهين بني آدم كحكي ما ده جيس كأفريقيا. جيس كأفريقيا لقى صفر عمي ده كده وين مدوبين سيد أي كلهين. ترتيب ترتيب dadku reer guuraabay ahaayeen sidaas lagu soo gaaray qaaradahan sida Europe America shalay u dambeysay kadibna dadka maadaama dhulka macnahe meesha ii maadaanba yaani ترتيب ترتيب bay u soo cadaanayeen barafka meeshan uu ku badan yahay markay yimaadeen way cadaadeen laakiin anagu dhan bini aadanka geeska afrikaan ka nimaanay sidaas bay leeyeen ta diiniyan iyo maadiyan maxaad ka dhilahayd su'aasha labaad waxaan ku celin doonaa bini aadamka dadkii macnahe maqluuqi ugu dambeeyay ee la abuuray inuu yahay ayaa ma arkayse culimada ay noo sheegtay yaani bini aadamka laga soo bilaabo aabahena aadan alayhi salaatu wa salaam iyo hooyadii hooyadeen xawa oo faydhiisi laga saaray ilaahay ka raali noqday marka la xisaabo ilaa iimaanta joogadeena nabi maxamed markuu mootan yahay alayhi salaatu wa salaam 1500 sano marka taariikhda anbiyaada la isu geeyo waqtigii aadan laga soo bilaabo ilaa iyo nabi maxamed kaleey salaatu wasalaam siday isugu soo xigeen marka sanooyinka la fiiriyo meeqa kun oo sano ayuu bani aadamku jiraa qiyaasti kutubada iyadoo alxamdulillaah horta wa ila mahdiib ala aadan oo su'aashay weydiisay aan fikradan ay leeyeen bani aadamku wuxuu ka soo jeedaa geeska afrika maqaarada afrika waa fikrad khalada waxana keenay ni yahuudi oo loon jiray Charles Darwin oo English sheegtay English fikradaas waxay leedahay evolution wax la yiraahdo Ingiriiska ama aan isbedel oo dadku markii hore macnaha waxay dhahayn wuxuu ahaa lulu kadibna xayawaan yar buu noqday kadib uu socday billion years kadibna ape buu noqday macnaheedu waa daayirka aan maareeyta qumaatu taagaa markii hore waxay yiraahdeen aan daayir wuxuu ahaa lugaha ku socda kadibna wuxuu bixiyeen erectus ama erectus waxa weeye latinka waa taagni waa ki taagni bay yiraahdeen waxay yiraahdeen waa ape marka waxay yiraahdeen dadka ee buuha daayir buuha daayirka Afrika ku noola inagu halkaas aynu ka nimid dadka maanta ugu soo xiga daayirka ay sheegana waa nooc la yiraahdo aan maaragtay haduu ilaahay ku roon yahay gorillaha iyo chimpanzee-ga marka fikrada evolution-ka la yiraahdo gabigooda dhanba waa shaydaan waxayna ka soo horjeedaa kitaabka quraanka iyo abuurdii xawiyaadan waxa kale oo garab socda fikrada la yiraahdo maaragtay creation ama inuu ilaahay subxaanahu wa ta'aala bilaadankan hadda abuuray una ka abuuray xawi aadan waa sida sunnuu yahay marka fikradda hore ee afrikaanu ka neeydo xal kama jiro hadda doonaysa taariikh dhaba bilaadanku wuxuu ka yimid ciiraaq waayo allah wuxuu sheegay subhanahu wa ta'ala doontii nabi nuux inay ku isu yalla wuxuu waxa ku istay waxay ku joogsatay suuratul hud baa lagu sheegay qisada nuux ha buurta la yiraahdo juri waxay ku taalaa dhulkan aad dhiliyay kurdistan ama koonfur bari turkiga halkaas markay ku joogsatay bilaadanku halkaas ka soo faraxay oo rasuulkeenu wuxuu yiri sallallahu alayhi wasallam saddexdi wiil ee nabi nuux ayay bilaadan ka soo faraxay sidoo kale ilaahay wuxuu yiri subxaanahu wa ta'aala aayad quraana faj'alna dhurriyatahu humul baaqin nabi nuux awlaadiisi ayaan ka dhignay kuwii baaqiga ahaa xataa sideedankii muslimiin la socday waxa la yiraa wax tarani kama tagin marka fikradda ah out of africa theory waa fikrad gaalima ah ani ilmahayga dhamareykanka wada dhasheen waan u sharaxaa waxaan ku dhahaa galaaska kula murmina laakiin shaadin iska qaatay laakiin ogaaday kulligood waa wadoog yihiin qaar hadda jaamacad bay ku jiraan marka fikradaas afrikaan ka nabi dadayir baan ka soo jeednaa waa been waa camalu shaydaan shaydaan baa u dhiibay si uu ugu qariyo abuuridii xaawiya aadan iyo dagaalkii dhexmaray waayo haddii bilaadanku ogaadaan camu aadan waxa weeye xaawiya aadan inuu shaydaan dhibca oo dartoodna laga soo saaray waa adduunkan inaga ciqaab baa inoo keenay oo saa dhacday ee waxay dhihi anagu shaydaan waa nacnay oo islaannimi u geli marka waa fikir khaldan soomaalidana allaha ka saaro
in ugu kam soo jeedna daayir iyo Eebis waxaan ka soo jeednaa Nabi Nuux iyo aabeheni hore oo ahaa Aadan waxaana sax fikradan la yiraahdo creation ka maabuurida al khulq ee carabiga lagu yiraahdo marka taas waxba kama jiro haduu ila ku rooyay su'aasha labaad ee weydiisay way wasbaxday su'aasha labaad waxay tahay laga bilaabo bini aadamka ayaa ugu dambeeyay ah imisana la jiraa bini aadamku adduunka ma bini horta waan bini aadanka ha ibni aadanka okay okay waxaad ogaataa aadan alayhi salaam wa makhluuqaadki ugu dambeeyay ilaahay abuuray sidan siirada culimada ka haysta aan waxaan haystaa kitaabka uu qoray kitaabka tafsiirka ibn kathiir ibn kathiirna waa ardigii abdullah ibn abbas abdullah ibn abbasna waxa weeye waa inaadeerka rasuulka sallallahu alayhi wasallam waana wiilkii yaraa ee nabiga sallallahu alayhi wasallam cilmi ugu duceeyay markaan aad baan ugu dhowaahay fikirkii hore ee saxaabtu qabaan yaan u qabaa marka bilaadanka waa dadku ugu dhow aanu u maleyn maayo laba shan kun inaan ka badannahay sawaayadhe rasuulkeena sallallahu alayhi wasallam kun shan boqol oo sano wax ardhiban soo kama joogno nabi ciisana iyo rasuulkeena sallallahu alayhi wasallam shan boqol sano u dhexaysa taariikhdoodii baan haynaa gerugeriga ama miilaadiga ama taariikhda yurubiyaanka halkaa laba kun oo sanaan haysana oo saxa nabi muusena calayhi salaam nabi muuse wuxuu nabi ciise ka horreeyay 1200 inta halka adigu 3500 ku dhawaad baan haysanaa nabi muuse fiiri taariikhiyan logic oo islaamiyan kuu tirinayaa nabi muuse yaa ugii nabi ibraahim calayhi salaam kufli waxaa la sheegaa maaragtay ilaa 10 generation ama 500 sano ayaa u dhaxaysay halka 4 kun oo sano haysanaa marka nabi ibraahim waxaa laga joogaa 4 kun oo sano ogaada hadda wixii ka horreeyay nabi ibraahim dadku waxay noolaan jireen kun intaa waay dadka yaraa bil matal nabi ibraahim calayhi salaam ninkii gaalka la dagaalamay nimrud looran jiray nimrud jeeri abtirsiintiisa waa nimrud kuush bay ku sheegaan kuush maaha kutubtii hore carabtu waxay qoraysaa waxaa looran jiray nimrud bini kancaan bini xaam bini nuux nuux waa awgiisa labaad soo maaragtaan marka waxba kam uma jiraba nuuxna aadan wuxuu u jiray ilaa 10 generation 3000 oo sano marka maadaama ummadihii hore bil nabi nuux oo kale ilaahay qur-aanka noogu sheegay wuxuu subxaana watacaala falabitha fii qawmihi 2000 caaman ilaa 50 kun sano oo konton dhiban ayuu ummad saddex joogay waxaana la sheegaa konton jirin dacwada lagu siiyay halkaas waa kun 2000 konton sano kale uu sii noolaa marka ummadihi kale cimrigooda dheeraa aadan oo kale 960 buu noolaa waa kii maaragtay aan dhehe 940 mise 60 waa kii nabi daawud looga qaaday 60 sano marka anugu markaan calculation sameeyey waana khaldanaan kara waana saxsanaan karaa tan bini aadanku nabi aadan abuuridiisii kama weyna ama kamana badna 20,000 ilaa 30,000 sano ilaa 30,000 oo sano ma ka weyna waxaanay sheegaan billion years buu jiraa okay halkaa run bay ku sheegeeno adduunyada billion years bay hadday jirto fiiri allah subxaana watacaala waa huwa alawalu walaakhiru adduunkan ummado horaa ku noolaa intaasoo ummadaha deganaa skeletonkan iyo lafahan iyo archaeologyga waxaanay helaana waxa weeye haddii ilaah ku rii waa ummado horoo jiri jiray dhulkan sirta dhulkana way aasan tahay sabab baa jirta waxa ilaahay subxaana watacaala dhulkan eertiga la yiraa eriga eert ingiriiska wuxuu ka yimid carabiga alardo dhul buu ka yimid waxaan oo dhan waa carabi luqada alcarabiya waad aragtaan sabab baa jirta waxa ilaahay subxaana watacaala 700% uga dhigay biyo sirtii dhulka ku jirta sirtii oo dhan baa qarsoon mashquulidda iyo waxaa cilmigaa fogna culimada hore waxay oran jirtay ala cilmi laa anfac cilmi aan anfac lahayn marka waxaanay gaaladana sheegaan waa been maaragtay antropologiga dadka diintay ka hadlayaan dhaqankii kaa dilayaan shaki bay ku gelinayaan waxaana waa cilmi shaydaan waxaanay sheegtaan oo dhanna waa been haddaad qur-aanka fiirisana ummadihii hore rusushu waxay kula dagaalami jireen cilmi baan leenahay macnaha wax cusub adduunyada ma jiro wax kastoo hadda la sameeyey ummad baa horu samaysay marka bilaadigu daayeer kama iman waxba kama iman maaragtay dhammaantiin waxaynu ka nimid xaawiya aadan midabadeena kala duwan iyo carabiyadeena kala duwanna ilaahay wuxuu yihi subxaana watacaala wa min aayaatii ikhtilaafu alwanatikum waalsinatikum kala duwanaanta wuxuu yihi ilaahay subxaana watacaala carabkiina iyo midabkiina waa ayad ilaahay halkaa inaan ku dhaafaan aan u jeclahay qof kastoo bilaadana walaalkay baan u arkaa marka su-aalan ka booday weydisoo tiri archaeologyga ma laga helay faraacinta dhulkoodii shaki kuma jiro waxaa jirta buur magaalada hargeysa duleedkeeda ku taalla oo la yidhahda caabidle markii cabdulqaadir salaad xasan wahaan jiray wasiirka guriyeyntii iyo maaragtay jidadtii waxaas ayaa waxaa dhacday talyaaniga ayaa kontaraad lagu siiyey talyaanigu buurtii dahab iyo taariikh bay ka heleen taariikh weyn markay ka heleen waxay bilaabeen inay dhinac ka jaraan ilaa hadda dhinac bay ka jaran tahay dowladdii
كان كنا معناها شرع الوضوح هو إن وضن كان لبلي غيسنا أو لخرن بور هاي بو هذوك تيا قبل كم بيكو طالع سيد الدولة دولة إنجل تواي ماشى تاريخ روين بكو جيجن وحال رومانسية هاي فرعنتي هوري معناها early civilization هو دولك صوالي دورا إن الجيوغان بور تاكوفو كان ما يدها بي تاريخ وطليان وكالي وزارة دولة قد با تليانيك كلان نغطي وانا صوت الشينا الله كينا واي الشينا هي قد دي بريس كودا عدو من اللبال وحكو عري وحكال كافر كشن مايان مركا قبلدو غوي آد باللوغي هلي قبلد السنة غوكالي آد باللوغي هلي برين آد باللوغي هلي وحد نوغا تا قبل كان سنة قليل هدا وقبل كان أصل كي غري صوماليدو اي كسو جيدو لما انتين هالكار سينو كفر عني هل كان سينو دوكا كلام ماركتو هو كلام فافني صومالي بدن باكل معنا صومالي يوتيوب يكسو جيدا مايا حد الدوبة يا هيد ان كان اورمدا او انو نغو غالو نقاني ماركي دين اسلام كديب لاغا قخيه دولكينا غال كعي يي فير غال كعيو وا ميش لاغا قخيه غالدا غالدا مخاي تاهي وا ددكي قالو لورن جيري وا ددكي دين اسلام نمد ديده يا ميش دغي جيري سومالي مسلم كهيد با جيسي الا يهد دو معناها ان 300 سنه كور ماركدي اودغي ان اودغي غرادولا لورن جيري يا جيجي كولا دغالاني غال غوري بوركي ماركدي نيمان كان اورمدا ماركا اوغادا دا iyo oromada iyo anfarta iyo soomaalida iyo reendila iyo dadkan siidaama leeyahay qoomiyadan geeska afrika oo dhan ee macal turkaana dadka kulli waxaas oo nahal umad deen waan jirnay laakiin waynu kala baxnaa hadda dadkan leeyahaydo ee naduule kuuro iyo tuujiga leeyahaydo ee ruwandi burundi dega taariikhdu waxa ku qoran bariga toobiga ka guureen bariga toobiga xagee waxay ka guureen bariga toobiga dad maqasho waa soomaali region ama soomaali galbeed ta qabiil kani qabiil soomaali aan jirin maxaa muujinay soomaaliyiin waxa muujinaya qabiiladooda magacyada u isticmaalaan waxay yiraahdaan umulhebel umulhebel okay soomaalidu markii dambe oo soomaaligeenu baxay ayaynu keenay habarhebel habarhebel sida soomaali habarhebel tiraado laakiin berigii hore 4500 kor waxaanu isticmaali jirnay qabiilka bilmatelin qabiil hebel hadii la bilmatelin salaan galjicil oo kale waxa la oran jiray umul galjicil hadii la yiraahdo markay iyagu magacyada hore haystaan ilaahay rumaysan jireen waxa magaciisa la yiraahdo waaqu waa ilaahay waa fiis soomaalida ilaahay jirtay caabud waa qasaas oo kala marka ummadaha soomaalida uu eego dhan aad garanayso waa asalkoodi dadkii soomaalida ahaa soomaalidu waa dadka ugu qadiimsan ummadahan kuushii Puntland isku jira waana sababta dawladda gacaanku niman kara horumada naftigooda loo yiri Soomaali abu waa naciin hadda way bateen iyo waxna waa barteen laakiin barigoor way ogolaayeen waayo dadkan soomaaliya degan gaar ahaan dhulkan xeebaha waxa weeye waa dadkii asalka ahaa ee laga faracay bilmatelin qabiilka macnaha qabiilada macnaha ugu facsan waxa jira qabiil waxa jira liyaado maaragtay Cawslafil tir Cawslafil magaranaysa macnaheedu waxa weeye Cawskiibo la faciye waa qadiimi waa qabiil qadiimi ah markani oo calaamado muujinaya faraciinta hor waa laga iyaga ku sheegayba faraciinto dhan boqolkiiba boqol Soomaali bay ahaan jireen waayo anuu hadda Masar baan joogaa maarig jaamacadood baan dhex galay iskoolada baan dhex galay ogaadna Masar maanta boqolkiiba 80 masaarida dadka jooga waa turki waa dad cadaana waay boqol nimankii loo jiray mamluuk oo niman cadaana ahaa eriga mamluuk carabigeed waa slave carabtii waa askar cadoona soo kireysatay dhulkii bay joogay aakhirkiina iyagii baa carabta ku roogay mamluuk baa loo jiray masar iyaga qabsaday turki bay ahaayeen aakhirkiina cismaaniinta liqay iyaga marka masaaridii hore ee soomaalida walaalka lahayd meel aswaan leeyahay koonfurta xadka suudaani masar bay degaan waana boqolkiiba 3 kaliya madaxweynihii ugu dambeeyayna wuxuu ahaa Anwar Sadat Anwar Sadat waa sababta markuu Soomaaliya xawrig soo dego oo dhulka u dhumay dhulka u shuban jiray dhulka wajiga saari jiray wuxuu roon jiray umul ardi buu roon jiray dhulka hooyaday way dhulkani marka waxa soo dhan saas ay ahayn Soomaalidu waa dad kam mid ah qoomiyadaha ugu qadiimsan adduunka luqadeena Soomaaligu quraanka way ka buuxdaa aad iyo aad buu jirtaa laakiin culimadeena ayaa waxa moodaan inayn soo deensanay tusaalad waxaan ku sii reendiil carab booligood ma arag muslim ma waxa ma luqadoodu laakiin waa Soomaali eriyo badan oo carabiyana waa ku jira suu ugu tagay ee asalkoodii hore ayaa dadkii koonfurta carab ahaa way la garatay macallin su'aasha ugu dambeysa waqtigaaga annagoo caawa dhigayna kana faa'iideysanayna su'aasha ugu dambeysa aan ku weydiinayna waxa weeye si nimcadaada maasha Allah macnaheedu miskaxdaada nimcada hurdada dadkaaga uga faa'iideysan magaalada Muqdisho guriyo iyo masaajido ayaa laga helay kumanaan sano ka hor sida la sheego Muqdisho ereygaasi af Soomaali ma ahan waxa la sheegaa inuu yahay laba erey oo la isku kabay faarisi ah oo macnaheen nimankii hore ee quraanka lagu sheegay hadaba waxaana la sheegay in maarkaysay faarisiintu ay ka tali jireen lagana caabudu jiray maarkaysay qoraxda Soomaalida diinta islaamka ka horna maxay caabudu jirtay
oo diintay haysatay farisiintana ma ka talin jireen ma arkayse muqdisho farisiinta xawra ka talin jireen ma aragtay waxaan ku carabaa barnaamij bilowgiisii in degmooyinka shingaan iyo shibi soo kale xarafka sha marka aragto xarafka sha siisa Soomaalidu ku yiriyay xarafka sha hadaa ogaato waxay noo keenay luqadda Cimraaniga iyo nimanka Beershiyaanka labada xaraf waa ku yiri in luqadeena marka Beershiyaanku ama nimanka loo jiray farisiga carabiga lagu yiraahdo Beershiyaankii farisiga ka horna waxa loo jiray Bertia ayaa loo jirayo ma aragtay dad cadaan oo ingiriiska isku jiray waa sabab ingiriisku jecel yahay Beershiya dad bay aan jirin Soomaali way joogi jireen waana xukumi jireen waxa kale oo muujinaysa diin Islaam ka hor Soomaalidu waxay lahaan jirtay caado la yiraahdo dabshid dabshidku ama waa dhaqan ilaa hadda Iran laga isticmaalo Nairuska la yiraahdo boqoradii Iran bilmatilin boqorkii Iran ninkii diinta u qaabisan jiray ahora Mazda la oran jiray wuxuuna ahaa sheekha inuu sheekh baan leeyahay laakiin sheekh ma waa priest ingiriiska wuxuu ahaa dhaqankan dabshidka ninka uu jooga dabshidkuna saad ugtay dhaqan qadiim buu ahaa waxaa lagu yaqaan gobollada maaragtay dowlad ku rooyahay baraadir shabeelle hoose iyo baye aad loo isticmaal jiray marka Beershiyaankan aad buu joogi jiray dhulka waxaan ku sheegay buug Iran iyo la qoray nimankan hadda Iran la baxay macnaheedu waa Aryan waa kuwii cadaa asalkoodii hore u noqdeen marka wax waay Soomaali way joogi jiray xeebaha oo joogi jiray waxaan ogaataa saan ku sheegay laga soo bilaabay Seyraac ilaa iyo Kismaayo Soomaalida xoolo dhaqatay shaqo kuma lahayn dadkan cadcad hadday noqoto Yemen hadday noqoto Faarisi hadday noqoto Giriigii hore hadday noqoto dadkan Baarbaka leeyahay dadkaas degi jiray waana sababtay tuuta markuu yimid uu dadkan u yiri maaragtay magacoodu waxa la yiraahdaa Baarbar iyo ogaad hadii isaga naftigiisa Baarbar buu ahaa laakiin waa la carabiyay Baarbar carab laga dhigo ahaa marka uu yimid magaalooyinkaas oo dhan wuxuu yiri meesha kaliya aan ku arkay dadkii Baarbarka waxa weeye waa meesha la yiraahdo Seyla oo wuxuu yiri geeyay uu qalaan ayay qali jireen buu yiri carabaha iyo maaragtay boqortooyadii iyo Turkiga markaas soo kacaysay waxaas oo dhan yaa loo iibgeyn jiray marka meel laakiin baraadir oo kale baraadir buu tagay ergii MSNR buu wuxuu dirsaday harar buu dirsaday dadkan harar degaa naftigoodu waa dadkan reexamarka qaybtoodu kale ayaa xagga tagtay marka nimanka Beershiyaanku Soomaali aad bay ugu jiri jireen aadna way ugu milmaayeen xiriir qoran waa lahaan jiray hase yeeshee siyaasad darteed dowladdii kacaanka ayaa xiriirkii naaqusay waayo shaahiba Iran isku fiicnaayeen iyay Soomaali isku shaahi Iran bay Soomaali isku fiicnaayeen laakiin maadaama Saddam Hussein ka jeclaysay Soomaalidu ka soo dhaweysay Soomaalidu ugu wada dagaalkii Iran iyo Ciraaq Soomaalidu aad buu gashay ilaa haddana ma haddana caawadan aan kula hadlayo Iran waxa ku qoran sharcigooda laba baasaboor qofka wata waa inuu fiisa dibadda ka soo dalbado fiiriya laba baasaboor dadka kala wata way dibadda ka dalbadaan koowaad muxuu yahay waa Ameerikaan kan labaad muxuu yahay waa baasaboor Soomaaliya marka nimanka xuquuqdadaasi noo qabaan dagaalka Saddam Hussein Soomaaliya aad buu uga qayb qaadatay waayo Saddam Hussein ba mahdiyada beer laxawsh ka ahayd si kala ka ahayd yaa soo xigtay yiri Soomaalida anagu hal ummad baan nahay saasoo kala marka nimankan Beershiyaanku weligood bay daneyn jireen arrintan hadda ma aragtay dee siyaasadda haweenka dhibaanka hadlinayna waa arrin weyn waayo taariikhda waxaa ku qoran in xeebaha Soomaaliyeed ay shiican ahaan jireen ogaada Masar markii jaamacadda Asar la sameeyay boqortooyadii Fatumaid oo shiica ahayd baa ka talin jirtay Iiraanna gebigooda sunni bay ahayd labada wadan day iswaage way isbedeleen midna shiic u noqday midna sunni laakiin innaga ilaah baa subxaanahu watacaala inoo naxariistay oo shiicadii inaga saaray oo wada sunni baa noqonay waayisaan barnaamijkii abiga dhiga ku sheegay shiicadu cilad bay qabaan ciladdan waxa weeye cadaawadnimada iyo culaytanka ay u qabaan khulafa raashidiin taana xaqa caqiidada macnaha fikirkay kuwa midoobi karno marka nimankan taariikhiyan waa joogi jireen dhulka aad iyo aadna waa u joogi jireen aadna uga buuxan saan ku sheegayna Soomaalidu ilaa wax isugu jirtaa ugu yaraan labaatan qoomiyadood oo kala duwan qoomiyadda maaragta labada qoomiyadood ee si cad loo arkana waxa weeye walaalaheen jireer weyne waa Soomaali laakiin asalkoodu Bantu yahay iyo qabiilada reexamarka oo iyagu Yemen hadda bilmadelin Saciid Marinaya iyo walaalkii kale markay Yemen tageen Axmed Haaji Alla Naxariis Abwaankeena fanaankeena qaaliga waa la qaabiray automatically maaragtay baasaboorkii Yemen baa la siiyay waayo qabiiladoodii baa qoran marka waxaa kaloo jira qabiil ka mid ah bilmatelin beelaha baraadir hadaan ku sheego ana xabar baan ku qoray shibis shigaana dhulkaas deegaan jiray qabiil waxaa la jiray la yiraahdo Camuudi Alcamuudi baa jira bilmatelin qabiilka Camuudi Alcamuudi oo kale qabiilka la dhaho Imaaraadka waa qoysaska ugu taajirsan qoysaska ugu taajirsan weeye asalkooduna iyaga ku sheegay Yemen bay ka yimaadeen waa farabadan yihiin aad bay u farabadan yihiin qabiilada raaxa marku macnaha saan ku sheegeena iyagu ma ina tarmin waayo xoolo dhaqato may ahayn qabiiladii hore Soomaalidu waxay fahamsanaayeen qofka doonaya inuu tarmo xooluhu dhaqan jiray guduhu geli jiray
لكن حابة هداد جوجتها هدا العنوق اللي العنوق بس كده إسكندر اللي ملاي جمال إسكندر طبعا وصوبت الريح مركو لكن قبيلة ذا الريح مركو ويكيف عويين وأنا وهر إن صومالي ماذا قبيلة بدن الصومالي ذا مركا نهدان سوكو معناه إن منك بيرشيان كصومالي لقون بكلين آدي آدي بكلين لكن سياسة دي كعانك يوم مارجتي بذهبت أشياء على أيها الصومالي ذا وصلنا بعاد وعذقة ما دام عن دين تقع ذقنا هي نكلفوجيزي إنه أبو حد هذا رأله دينت نبي محمد أنتوا صنصات ظاهرين صومالي هي ستي عليه السلام دين صومالي هي ستي وحلون جري واقفانو واقفانو إلهي بوهاي عبدان لكن دين دو حلون جري قالوا إلا عدنا قوميد أورما أيها هي ستا مركا مركا دين سلام كتبيد وينو كالبحني نجا أورما دو ولا هذا نجا أورما دو الله بكون الصنكور وقدر كون شبه على الصنكور Somaligi or Modu Halogat Behangirin, add the one school doing Ogo, Erigi and Kuiri, Somalida, and Magala Galadi of Kurangurin Gris Kujira, Islamakara or Romo, or Modu Mahat Senit, Waitirala, Galatumo. Like in Nagunawan Ranayo, Wagaladira, he has our quarity, has our quarity, Wagaladira, Marka, when with Agnahal Modu Angiri, had the Dube Lodin Kalabani, Marking Negadin Slam and Ogadani, Ebano Arabi, Ogo, Lodinu. كتاب القرآن كلام سعون وأنا هنجرني وأنا عربي جهوري لكن إريب بدنو عربي يا جدال إنه جيم عرب كيني ما جل عي حي عبان قواني مركا تدكي جديد دين الإسلام كواحد نوب حنا قالوا واي واحد هيستن دين تهور لونجري قالوا دين تايا قالوا لونجري بقى مركا قفكي جدين تهور قالوا أما قالوا هرمد قال يترى لكن قالوا بيترى لكن نكو قالا نرانا تدكي دين تهور كوي دقادة يجي واحد نوب حنا هروا قالوا قواني لكن كوي مسلمي واحد اللي هو مسلم وأنا أدولا يكون روي هاي ماركتي إن صومالي وي وايو إريجي قالا إريجا قالوا عربي جو حلوي غانا الكفري إنجليز كروا disbeliever ما إن قادن إريجا عربي الكفر كها وح إنه قادن أي إري أي نوع إنه أن قادن دتكي أو الدين تي أو ما دام الدين تي أنك جورني مرك مرك الدين تي أو كجورني قالا هاي هو يكون عربي وح إنه نروى قالوا إلا عدد قف عدو المسلم هاي نعم مدو أم إنديا والمسلم هاي وح إنه قانا قالوا وايو وادت الدين تديده لكن قفكم مسلم كان واحد لله ومسلم مركز الصومالي وحيسين جري الدين تهوري تراديشن لك وإله عابدين وحلون جري واقو إريق واقنا قرآن كسدح جري وجري الله وجري وحكو جري سورة الرعلة هل من روح وحكو جري سورة القافر معنى يدون وحوي وإلالية أما بروتكتر حصي الشيء وإسل إلهي موي سبحانه وتعالى مركز هدين لغة الصومالي وحين أسل كيدو عربي هاين محو إريقا الصومالي قرآن كو جري ساين دي برامش بلوغي سوحن كو شاكي ولا جدي عربت كونفريد وحيرين وجيرة صومالي دون اللغة دون حكي سجيدة هي دبا عمبا عربتي كونفريد أد إي أد بادو ما سنتهاي أقول يهن عبد الرحمن سيدة في عن ماركي سعاو أد إنو لو ذاك تاريخ دان دهبي غا وكاقا ما نغينا وقت غاقا ويه ولا ليال كاسي وحاوها أقول يهن عبد الرحمن وماركي سي ساعات كل واد وقتي سي ان سي اي اسلام مركزنا معني انو كفايديسناي وحيابه فربدن دينتا اسلامكا بني ادمكا انت سنه او جيرو ما اركيسه سومااليده ميش اي كاتيمااداي دينتا اهيسن جيرتي مغالوينكا سومااليا اي جيسكا افريكا ددكا لهايا جيسكا افريكا لغا ودي يماداي ولا اسبدلي عدان اي مدوبا معنيه سيدة أي وركاس سيدة وحوجا جرو إنه سوحوجا جرين كنتي ماركي سوحان ليك على تاريخ لطابن كرو أو مقرر أه أو معنيه دليل عدل أيد وطه ماركي سيتوس أو يتابسي أه أيو إنه لو ذاك وحان ليك على عوضه وحان قراء يعني أقوليهن كماش عن كهذا إنه يهي أقوليهن بالسن مادي يديني ويا أرجني ما يفتحني منا إلهي أوسيه إلهي هو بركايو للمجيسي أنت أو حسيد إيرمارك إن أو شاعي قف كمسلم كمسلم لماذا إنه كأجنبي يسومال لماذا لكن أنا كله حكسانين تاسع معني وحلا سيستان لحين سومالي ده نوحي أبها أنت هاي أقول يهن كأس أو كله أو ضد كيسكو سوجي ذكره هدي للدون أيو ضد دل كان بربوري يعني ضد كان كله تجي ضد كأفر اللي بعطين سعد ضد كشقيين إياه كله جي تضد كبربوري عن ضد تاريخ عم حبكو فلين وحاق روح بدن سيدا أقول يهن كان أو كله عبد الرحمن إن لا أوريو لمال قليو إسلام مركزنا سومالي ده أي أور رمان أوروريان
سومالي دو إني قبل هيد سومالي دو إن ماركة يسمعني تاريخ فعوين أي لا ذحي أفكر سومالي قاه إنه كف عوين أفف ربضن يعني إن أي سوء ليان أوبت كان اللو ماي تد كان القاتي إن ماركة يسأل أوروريو ولا مالقلي هل كاسام كسر جب جبيننا هذين كانوا محسنتين عجلة دانوا ريكوردين كيد كور باهين إس إم سينا سخاس اللو قلين دونا دي لا يوكر على النقطة شن تقار دوت نواد كذا وتن دوني دو أردن نوي جاري دون تسان رجينا إنه بد بدنا قاعدن دونا يعني هي حتى كتب قرى وعلماء وعامة نوع البلاسيدة أنا نقول قياسها تردارا كانوا حاو مركل ومحسن هي أقوياهن عبد الرحمن يرجع كلام عشان كهذي إذا عدنا قفنا لجمله سومالي ده إسلامي ماذا يتعين تهاي يبني عدني ماذا يضل كي أدي بلوردسا وحان الله إن هاي سراكيل كهذاشة ماركة يسمع ردنك إذا ماذا علماء كهذاشة ردنك الدين ته وحان الله إن هاي ماركة يسمع هذا وأقوياهن وحان الله إن ده سياسة ده متحلل معني متحللين سيد أقويان محسن حبيب أوكله قبل ماركة السياسة الكركرية حالة جودها كلا دق دقة لكن أنت بدن أنت أنا كيرون لوع عادي فدو دنا أيرتها وحن رجعينا يعدي سيداس أنكو دس عنا ورياش يسعفين دورن إن أن ذلك أن جهين كرنا وما دام بربرتي ذلك أن بربري صدق كسر ندولك أساقي وأنا من سنحي because yes we can نبايري وأفريقيا أول شيء صدق بقول يصدق يصدق مليون سوبر باور ذل هو جامي وقال إسلام يكون له كلمة ده أنا كفاءة إذا استي أنا بشخصية ده يدي ليه كرنا وحوي عوضة ماركيس يقول بي وتحيدات الصومالية وقالوا كلمة ده قالوا ما يجنا قالوا ودها قيلة خوف كأن مسلم كهين الصومالي ده ما يمحى قالوا ويدهن مرك كلمة ده قالوا ماشى كتي ماضي بس إذا أشجع unbeliever أو disbeliever في إنجليزي ويا هدي قوم يستاهل ونبرتاري لها هدي عرب أيتان والكفر كفر معني كفر إنه ما ينقى قادم إنجليزي كنا ما قادنين عربي كنا ما قادن أنا قولي مسلم قالن لحين قالنا وحي حرير الله ده هاي معني ده كأندريس كنا هاي وأنت إثيوبيان كام أو رمضان رين فربضنا معني وسؤال لنا هاي رنديلة نتصالو نجاتو سي وحي رنديلة أفضل مالي بكوجر إيريا ده دين الإسلام كنا ما قارين وعوان هاو سيدنا إسكوميت كنا قلنا مركا تتسجى كل مركا في رسيد أنا تتسجى والله كل بنفس الدولة حوي إيريا سوامالي يقهدلا مركا ورنتي سو حيا بفربضنا gabadhan boqoradda ay kasoo baxday masar buur heebti maaday oo si gaar ah dawladdihii ay u ilaalin jireen xataa tii ka caanka waa runtii aadaarta macnaheedu buurtaasi uu qoyo ku taala farta fircoon iyo maarkaysay macnaheedu dahab iyo adiga waxyaabo qaali laga helay waa runtiisi gaal kacyo in laga kiciyay dad maarkaysay macnaheedu oromo ah waa runtiis agaala ah waa runtiisi taariikhlo waxna haya gobolka Bariga ah inay joogeen macnaheedu oromo oo markii hore la dhijiray Soomaali abawaagi siyaad baray kuwaas oo markii lakiinayay 4000 oo fardood dhanka bari ay ka soo galeen iyadoo waxba lagu toorin 4000 oo nin oo farda saaran xaq sidaan u wulfinaay aroor ay soo galeen sidii ay ku soo carareen xilligaasi waxa la sheegaa in macni Ethiopianka markaas jiray ilaa Ethiopia 400 sano ka badan waan runtiisa waa eray Greek ah waa qofka macni wajiga madaw ama midabka madaw in ay isticmaal jireen hilibka ceyriinka walow hadda inta badan aanay isticmaalin Soomaalida macni ay bareen sidaan rajaynayo hilibka bisil in la wada cuno waxay ta dagaalkii 77 markii siyaad bar uu gaaminay in ognahay in habeenkii hadii la galo waxba aanay arki jirin Ethiopianka ciidamadeenu ay gali jireen ay gaadi jireen marka si kastoo ay ahaataba taariikh farabadan oo muqarrar ah buugaag laga qori karo ayuu aqoonyankan saacad gudaheeda meeshaan uu noogu soo bandhigay dadarkan waxa weey amalkana Ilaahay dirtiisa uu qabo maxay yeelay mid ka duu amal falaysa daladii ee buu arkaya sahaydana bad safarka waa u dheer yahay xamuulkan iska yare ka badal fuuli doona mid adag weeyaan kama daali doono in aqoonyahanada wax laga faa'iidaayo sidaan oo kale aan soo ururin doono fursad badan iyo waqti waafi ah aan siin doono inta karaankeenu u yahay.